madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ergooyinkii nabadaynta gobolka Sanaag ayaa maanta safgarad buuxda ka gaaray soo afjarida arrinta buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag ee muddada ka taagnay deegaanadaasi. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay ergooyinkaasi ayaa la isla qaatay in si degdeg ah loo soo afjaro arrinta ka taagan deegaanka buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag, isla markaasina si wada jira loo taageero nabadda iyo degganaanshaha gobolka, isagoo madaxweynuhu danta guud u aqbalay inuu cafiyo ciidamada ku sugan halkaasi. Haddaba ergooyinkaasi uu madaxweynuhu kulanka la qaatay ayaa isugu jiray salaadeen cuqaal, madax dhaqameed iyo waxgarad. Markay dee waxaad kaadaan halka la dhaarta waayo ayaa dee talada lagu soo ba-an qaadanayaa inta iyada iyo in badanoo kalaanu ka nimid waxaanu codsi ahaan madaxweynaha ula nimid in caafi naloo cafiyo oo ciidanka naloo qarameeyo oo hubka la farsameeyo oo bartigiisaa dambe waxaas inaga wada dhammaadaan. Waxaanu filaynay kelmad gula madaxweynuhu yidhaahdo ayay waxaas wali ku xidhay. Haddii aanu dee qodobkaa ku wada soconnay muddana la waday dhowr kulanna ka dhacay maantana halka ay taagan tahay dee waxay la tahay mid waa jirtaa madaxweyne, anigu waxaan aaminsanahay oo tolkay ku leh oo aanu adiga kugu leen oo anigu aan arkaya in maanta aanu qaadanno qodobkaa atin wax badan adoo xeerinaya kolay intayadan aqbalka tiri waanu yeelnay iga horreeyey anna aqbalay mur hadday ka qadhaaraanayso raggii iga horreeyey wadaday jeexeen ayaan kula shaqaynayaa kula raacay. Faraxsanahay cafiskaa guud ee uu siiyey dhallinyaradii iyo dadkii maaragtay dhallinyarada ahaa ee warka khaldan sidaa uu yidhaahdee loo sheegay cafiskaa guud waa soo dhaweynayna, waana ku faraxsan. Waanu qaadanaynaa, waxaanu u qaadanaynaa qaranka ayaanu wax ku leenahay, qaranka ayaanu ka tirsannahay, habartigu waa meeshiisa. Waxaanu ku qanacsannahay inaanu kan ku weydhisaynahay annagu kuwa doonaya kuraasida maanta halkaa la fadhiyo inaanu berrito fadhiisanno inaanu nahay baanu ku qanacsannahay oo ognahay. War haddii xukuumadda caqligeedaynu ku kala badbaadi weydiina keenaynu ku kala badbaadayna arrinkaasaas wali ku qaadanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doonsay inaanu ku dhammaysanno oon ka soo qaadno arrin aan laga noqon karayn. Waanan jecelahay dadku af Soomaaliya si fiican unooba yaqaano oo turjumaadiisa waa ku adag marka hore, laakiin arrinta day imika go-aamisay way noocaday, waanu ku qaadanayaa arrintaasi. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo ka hadlay kulankani uu la qaatay ergooyinka nabadda ee gobolka Sanaag. Madaxweyne oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: arrintan aan soo jeedseen marka hore waxaa inoo gudoonaa inaynu nabad qaadano oo nabad ka wada shaqayno, wax walba nabad aynu ku dhammayno. Waxay noo gudoono wax walba inuu nabadda ka hormarino inagoo isu duwan onkala shegsaday. Arrinta dhibaatada Sanaag ka jirta ee ciidankaasa laba qodob baa soo dhigteen, mid wuxuu ahaa nabad baan wadaa, nabadda nala qabo iyada oo gudoono waa ka jawaab. Ta ciidankaa timid saamaxaad baa soo jeediseen, saamaxaada madaxweynaha inta uu awoodinayo waa taqaanay. Lama odhani waa boqoro wuxuu doono sharciga uu ka boodi karaa halkaasu markaa. Saamaxaaddu waday samaysay sharciyana oo loo maro anigu oo wax waloo nabad lagu helayaba diyaar u ahaa ogol, wax wal oo nabad lagu helayaba anoo idin kala mid ah. Haddana marna qof baan ahay hebel oo adigu waxaa adag ka masuula qaba ah, waxna waa lagula leeyahay oo adigu ma qaadan kartid hawsha. Inta anigu iyo xilka anaya xilka madaxweynuhu ogol yahay ee awooddeeda leeyahay waa qaadanayaa, waa fulinaya.
waxa ay kaga xiran heer qaranna wadadii lagu filan lahaa inuu doonayna oo anigu kariyay aanan goyn karayn. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa.